warkan hadda la leeyahay ciidamadii Soomaaliland tababarka lagu qaaday Itoobiya ayaa la laayay filimkan 4 sano ka hor ayaa la daawaday waana beentii dacayadii faafin jireen siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa dawladii Farmaajo oo haddana xilalka ka haya Soomaaliya dagaalkana kula jira Soomaaliland mar waxa lagu leeyahay maaga waa dhinteen mar waxa lagu leeyahay baahi ay u dhinteen mar waxa lagu leeyahay waa la qaaday waa la xaabiyay Eritrea lagu shubay tababaray ku maqan yihiin ciidamadii siyaasiyiinteena waa lagu handay waxa ciidanka Eritrea imaanayo waa la dardara waa la xasuuqa ilaa waa niman dhalinyaro oo intaan magay ka baxeen la qalday xaqana la iibsaday waa la iibsaday maxaa ku tilmaamay taariikh halka sidoo kale ay ciidamada Itoobiya aad ugu balaariyeen gudaha degmada Luuq tani hadda waxa ka dhigan tahay gobolka Godo in gacanta loo galiyo ama la hoosgeeyo ama lagu darayba dawlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya jigjiga iyo hadda gobolka Godo waxay sama dhamaan waayo labadoodaba waxa ka taliya amarkoodana ka shaqeeya nidaamka Itoobiya dumarku toogso jecla jow shaqada ka shaqeeya waa shaqooyinka ugu liita waxaad arkaysaa baahida iyo faqriga la dumarka jecel beelan shaah yar bay meel fadhiisanaysa iibinaysaa jaad yar bay meel ku iibinaysaa meel yar bay tamaandho yar ku iibinaysaa shaqooyinka hadda ninkan uu leeyahay caayo uga dhig dumarka boqolaal isoo kala ah aabayaashooda ay dhinteen ama ay ku dayaceen ayaa lagu soo koriyay waxaan lagu baray marka laga fiican yahay inaad hadal kasta aad ku hadasho shaqada hadalkeeda inkastoo ka hor imaanay mabaadiida diinta islaamka laakiin hadalkaasi shaqada iyadoo inta la midka waxa ka keenaya tacaadiga ay kala kulmaan rag bismillaah soo dhawaad saaxiibayaal marka hore marka xigtana muuqaalkan fageyso meel fog u gaaro marunba maswaabeen ciidamadii Soomaaliland tababarka lagu qaaday Itoobiya qaarkood in la laayo runii been waxa ka jira ana ka daba geen doona fadlan hayga fogaan qodobkaas iyo qodobo kale oo muuqaalkayga maanta ayaad kaga boga doontaa balse marka hore aan ku hormaro qodobkani 48 saac ugu dambeeyay gudaha Soomaalida hadal weyn waxa ka dhaliyay hadal ka soo yeeray haweeney sheeqada hadal ay ka jeedisay muxaadaro dumarka gaar u ahayd sheeqada hadalkeedu waxa kamid ahaa in la guursan ragga faqiirka oo aan waxba haysan hadalkeedu waxa si raacsan sheeqada haduu rabo ha noqdo sheeq garweyn hadalkan ka soo yeeray sheeqadan markii laga yimaado inuu ka soo horjeedo mabaadiida diinta islaamka hadalkan waxa dhiibsado si weyn uga carooday raggii oo isku mid ah uga falceliyay لا تأمنها آمن لأنثى ناك قد ولقى يوما ولقى ناك هكذا صونان ولو قالت هبا كنت نزلت من السماء سمدا كسو دقيبة هكذا هذا dumarku toogso jecla jow shaqada ka shaqeeya waa shaqooyinka ugu liita waxaad arkaysaa baahida iyo faqriga la dumarka jecel beelan shaah yar bay meel fadhiisanaysa iibinaysaa jaad yar bay meel ku iibinaysaa meel yar bay tamaandho yar ku iibinaysaa shaqooyinka ugu hooseeya ugu liita dumarku maxaa ka jecel toogsi ninkii baa 3 ugu furay haduu joogto waayo 24 saacadood gudood sidii maamada loo soo qabtay ee wasaaradda looga yeeray saalax loogu yeeray waayo oo xaalkayga meel laga saari waayo oo arrinkayga wax laga qaban waayo annaku fadhiisano la gurinano waayo sharaftayda waa maqan daaci saalax cadaalad hello xaqayga hana wasiyo waxaad moodaa mashruuc isku rafashada rag iyo dumarka social media ka wadeen rag iyo dumar fara ku tirisa marka inuu ku faafay saameyn ku yeeshay bulshada dhexdeeda rag iyo dumarka ayaa laga dhex shaqeyn midda kale ninkan hadalkiisa saxmaan isaga hadda wuxuu leeyahay kaftan challenge ka dhigo laakiin hadalkiisa waa gaf iyo meel ka dhac goormee shaqadii ay noqotay shaqooyinka hadda ninkan uu leeyahay caayo uga dhig dumarka boqolaal isoo kala ah aabayaashooda ay dhinteen ama ay ku dayaceen ayaa lagu soo koriyay waxaan lagu baray marka laga fiican yahay inaad hadal kasta aad ku hadasho shaqada hadalkeeda inkastoo ka hor imaanay mabaadiida diinta islaamka laakiin hadalkaasi shaqada iyadoo inta la midka waxa ka keenaya tacaadiga ay kala kulmaan ragga hadda kale oo aan waxba haysan ay guursanayaan awlaadii ka dhaxaysay ayuu ku dayacaya markii awlaadaasi dusha ay saarato mas'uuliyaddeeda qofka dumarka ah dhibaato walba ku soo korisay ayuu hadhow midkaan inta la midka ah shaqooyinkaasi ay ku soo korin ubadkaasi ku caynayaan hilibkeeda hilibkeeda habartaada ka taamiyelay Itoobiya ujeedin waa soo duushi nin soo duulin wax waay manka ku soo gali habartaada ka taay ilaa macbud dooli mukulaal isku dhaqeena dooli mukulaal waryaa doon ma dooneen Itoobiya ina wadankeena imaado
Ethiopia maya hadda umulo ina weerar ku qaadar waabo habartaada ka tahay gaarafiinki abkoogiisa soo baxsaa musabbixi dadku waxay ka sugayeen doorasho waxay ka sugayeen inaad fursadda aad iibto kama sugaynin inaad baddoodii iibsato bilowgii sanadkan 2024 Somaliland Ethiopia waxay la gashay heshiis ganacsi oo Ethiopia ku maalgashanayso qayb ka mid ah biyaha badda Somaliland tani markuu dhacay heshiiskaasi Soomaali meel kasta ay joogaan iyo deegaan kasta ay joogaan buuqoodiisa waxaan ku dabaxay ayagoo markaas ka dhigaya inay necab yihiin Ethiopiaanka laakiin Ethiopian necab kama ahayn waxay ka ahayd oo Soomaalidaasi u qurulayihiin ganacsigaasi horumarkaasi dhexmari doona Somaliland iyo Ethiopia hadalkan aan ku hadlay ma ahan waxaan iska leeyahay inay ka ahayd qurwa Soomaalida waxa ku ogaanaysaa Ethiopia leeyihiin waa cadawgeena iyo waan necabnahay waxay ku sugiyiin ama waxa gacanta ku hayaan inta badan gobolada Soomaaliya hadda aan gobolka Godo waxa gacanta loo geliyay amnigiisa iyo maamulkiisa si public ah maamulka ama nidaamka Ethiopia wax qarsoon ma aha mas'uuliyiin Soomaaliya ka socda ayaa Ethiopiaanku wuxuu ku wareejinayaan maamulka iyo amniga gobolkaasi ciidanka Ethiopia oo iyagu saraakiishooda qayb ka ah shirka inta uu socday ayaa geesta kale la wareegay ammaanka goobta shirka uu ka socday halka sidoo kale ay ciidamada Ethiopia aad ugu balaariyeen gudaha degmada Luuq si ay uga hortagaan dagaal dib ugu qarxa degmadaas saraakiil ka tirsan ciidanka Ethiopia ayaa dhinaca kale kulamo gaar ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Said Aadan kulankaasi oo diradda lagu saaray in ciidamada Ethiopia ammaanka degmadaasi ay gacan ka geystaan oo ay sugan ku haleenin boliiska iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ka jira si looga baaqsado dagaal marka lagu qarxa degmada Luuq tani hadda waxa ka dhigan tahay gobolka Godo in gacanta loo geliyo ama la hoosgeeyo ama lagu darayba dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia jigjiga iyo hadda gobolka Godo waxay sama dhaamaan waayo labadoodaba waxa ka taliya amarkoodana ka shaqeeya nidaamka Ethiopia away Soomaalida shalay ka mudaharaadaysay Somaliland ee lahayd Ethiopia balasiya ma ka hadlaan gobolka dhan hadda gacanta loo geliyo Ethiopia timir balaf baa ku jirta ugu dambeyntii maalmihii ugu dambeeyay social media waxa lagu baahinay warar sheegaya jabhado ka dagaalamay gudaha Ethiopia inay weerar ku qaadeen xiriyo ciidan oo ay ku tababarayeen ciidanka Somaliland dhawaan tababarka lagu qaaday dalkaasi Ethiopia halkaasna maleeshiyaadkii ama jabhadii Ethiopiaanka ahaa halka ay ku laayeen qaar ka mid ah ciidankaasi tababarka ku qaadanaya xiriyahaasi asxaab badan oo kamid ah asxaabta ugu xiran ayaa waxay ka soo weydiiyay xogtaasi warkaasi ay maqleen kulli aniga ma maqal warkaasi xogtaasi hadii jirtana isma qaliseen laakiin wararkan u badan beenta la buufinayo wuxuu kamid yahay noocyada dagaalka sanadkan Somaliland lagula jiro warkan hadda la leeyahay ciidamadii Somaliland tababarka lagu qaaday Ethiopia ayaa la laayay filimkan 4 sano ka hor ayaa la daawaday waana beentii daaciyadii faafin jireen siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa dawladii Farmaajo oo haddana xilalka ka haya Soomaaliya dagaalkana kula jira Somaliland mar waxa lagu leeyahay ilmahaaga waa dhinteen mar waxa lagu leeyahay baahi ay u dhinteen mar waxa lagu leeyahay xaraha ma awoodin waxaan kaa codsanaynaa ilmahaaga inaad uga soo tagin meeshay maanta joogaan waa la qaaday waa la xaabiyey Eritrea lagu shubay tababaray ku maqan yihiin ciidamadii siyaasiyiinteena waa lagu handay waxa ciidanka Eritrea imaanayo waa la dardara waa la xasuuqa ilaa waa niman dhalinyaro oo intan mageen ka baxeen la qalday xaqana la iibsaday waa la iibsaday maxaa ku tilmaami kartaa adiga wax kale oo aniga ku tilmaamo ma qaan dhalinyaradaas waa la iibsaday Eritrea la geeyay war iyo wacaal wax u haya male war soo duulay oo xaq ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaqay tageen Makala lagu laayay iyo xaqay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qaram muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteen oo waa saano muhiimadda kale ee kooxahan dagaalka loo jira Somaliland beenta ka faafinayaan ciidamada tababarka lagu qaaday Ethiopia waxay tahay inay iska hor keenaan xukuumadda Somaliland iyo waalidiinta shacabka reer Somaliland oo ah halka ay ka yimaadeen ciidankan hadda la leeyahay waa la laayay